su'aasha ugu horeysa ee meesha taal waxa weeyaan qofka bil aadamka ahi goormuu wax sixi karaa mana qofka bil aadamka ahi wuxuu wax sixi karaa ama dadku xusheey karaa isagu markuu tiisa ka adag yahay tusaale ahaan anigu marka aan ahay qof dhaqan xumo lagu aqoonin mana qof kale waan ka waanin karaa oo manaan oran karaa walaal kuma fiicnasaan aniguna aad taageraynayn si fiican ma kugu sheegaa waxda si fiican u dhegeysa markaa haddii aad tahay adigu qof dhaqan xumo loogu imid ama lagu aqaanin qof kale oo walaashaaya ama walaalkaaya waxaad u sheegi kartaa waxaad kolan kartaa fadlan sidan ma fiicno ee sidan iska bedel adoona malaa u hanjabay ma fahanteen tan labaadna waxay tahay haddii adigu aad intaad fiidiyo duubtid aad tiraadid saan walaayaa ma fiicno sida ina sameey maaha naagtan maxay saana samaynaysaa maxay waxaa loo ogoshahay maxaa sidan loogu ogol yahay maxaa waxa loogu waxaynayaa kadibna aad adigu marka aad fiidiyoga demisid eed kacadid tahay ka waran qof khamrida cabba xashada cabba wax walba ka jawaaba gabdha badan adigu aad sinidi ku jirtid adigu aad ka farxasid gabar tigto alata maarata waraa wariyaa tajin macaanaat mana adigu haddaad tahay qof mar walba saa odhanaya maxaad iskugu dayaysaa gabar inaad waanisid adaaba waxaa ku faraxsan markaad kaameerada demisida mana taa waxaan ka wadaa kaameerada keliya tun loogama baahno inaad dadka ka waanisid ee waxaa loo baahan yahay waxaa dadka ka waanisina adigu samaysa waxaan la yara yaabanahay dadka rabaa inay dadka wuxu sheegaan ayaa iyagu waxaa ku dhaqma macnaha kaamerada marka la demiyo manaa maanta ninkan kaamerada demiyo waxaan qabanayo ani ilaahun ba ma fahmisin manaa idinku waxaan argisiyo nintana kaalla imika meeshan laakiin hadda markan kaamerada demiyo waxaan samaynayo waxaan ku dhaqmayo waxaan cunayo waxaan cabayo ani ilaahun ba og marka an waxaan ka wadaa qofka waxaa samaynaya marka hore raba inuu dadka waxu sheego isagu hays ogaado dadkan markaa rabay inay dadka kale waaliyaan iyagu maxay qabtaan war adigu maxaad qabataa adigu maxaad tahay adigu maxaad soo kordhisaa adigu maxaad ka qofka kalada bushay isku dhaantaa adigayaa noloshaada kala garanaya adiga haddii lagu soo barbaaro ama dib loo eego fiidiyoyaashaadii ama la eego waxaa tahay maxaa lagugu imaan karaa lolan kara okay qofkan waa qof fiican mise waxa lolan kara qofkan waa qof xun haddii iska daa wax kaloo ilaahay adiga ogtiin iska daa haddii dib fiidiyoyaashaa soo dhigi jirtay ama waxa aad u samaysay dib loo eego adigu maxaa tahay taasi waa taa marka ani muhiimadeedu waxa weeyaan inta aad isleedahay dadka bini'aadamka iska dhaadhici oo macnaha dadku bilaadanka ay yidhahdaan alla wiilkani fiicanaa alla maxaysanaa ama gabadhani fiicanaa intaas le manaa saaha lagu yidhaahdo ya ha ilaawn ilaahay ku arkaya lene maanta maanta wax alli waxaan raba samaynayo oo dadka kale ugu leeyay ka warraba ha samaynina ha soo dhigina ha olanina ha tagina ha la hadlina ha la sheekaysan manaa haddaan anigu dadkii isaga dhigaya ka hore inaan ahay qof aanan qaldamin baba ama waxyaabaha qaar aan samayn baba aqala soomaa marka waxaa jira dad badan oo lagu dhex jira oo iska dhigaynay yihiin macnaha dad aan qalad ka dhicin waxyaabaha qaar aan samaynin oo way wanaagsan laakiinse hawlaha ay gacmaha kula jiraan iyaga iyo ilaahay u og yahay mafahanteen marka taasi waa taa oo macnaha waxaan la hadlayon dadka bini'aadanka ah ee jecel dadka kale inay waaniyaan in ay iyagu iska bilaabaan marka hore waanida haddaad doonaysa dad waanisa gurigaaga laga bilaabaa gurigaa maaga soo dhamaaya dadka kale u teg malaa jaarka kadibna saa usii soo mafahanteen laakiin adoo